n machadkan n waxaa ilaahay halkan nuogu taam yeelay maantay shir muddo dheer soo socday oo gebangabadiisii la isugu yimid magaala diimeedka huurshe oo si fiican nala kugu soo dhoweeyey oo laga kala yimid magaalada matabaan oo ka tirsan gobolka hiiraan gurceel dhuuse mareeb gadoon iyo cadaado oo iyaguna ka tirsan gobolka galgaduud dhammaan macaahidda machadulcaydaruus hoos taga oo faracyadooda kala duwan ayaa maanta halkan isugu yimid shirkoodii sanadlaha ahaa iyagoo waxa weeye shirkaasu muddo dheer soo socday gebangebadiisiina maantai la gaadhay ilaahay waxaan uga mahadinaynaa waxyaabo badanoo noo qabsoomay shirkan wuxuu ku saabsanaa in wixii hore oo sannadihii hore lasoo qabtay la yska xog waraysto xogtaas la is wadaarsado wixii ma aragtay u baahan in lasii dhiirageliyo la ysku sii baraarujiyo wixii ka dhimanna lagu daro oo lagu kabo si ardada waxbarashadeeda iyo nidaamkeedu uu si fiican ugu hanaqaado mr magaalada huurshe oo aadna lakugu like, soo dhoweeyey da dad qiimo badan oo sharaf badan ay nagu soo dhaweeyeen ضمان معلمين تا يما كسو قيب قال اجتمع هنا جميع مدراء معهد العيدروس من مختلف البلدان والأماكن وجاءوا ليناقشوا عددا من المسائل المنهجية الشائكة المتعلقة بتطوير معهد العيدروس وتحديث منهجيته وترتيب مقرراته وجميع ما يتعلق بالنظام التعليمي سواء اكان متعلقا بالطلاب او بالمعلمين او بالنظام الكلي او ما يتعلق بنظام الامتحان الحمد لله بعد مناقشات مطوله متواصله مستمره انتهت المناقشات بالنجاح واتفقوا على حل جميع المسائل المطروحة المتعلقة بالمنهج الكلي لمعهد العيدروس إلى أن يكون هناك سبحانه وتعالى وكل مي مجالد عن بركيسن مجالد ورشة مجالد ديميت كأ هل كان واحد سوي سي علماء يقول ريدا بيوشيجان مع ملياشة يحبنا كص عضاء مع مع العيدروس دروس فروع دي سكال دوان إلى مطبعا إلى عدد قدان رسم راب قرعال ورشة وهذا شركه وكل عي

in marata ay dagaalka joojiyaan in xabadda la joojiyo in nabada la qaato waxbarashada aan anagu hada meesha suguni waxay ka shaqaydaa dadku maratay nabadgelyadooda iyo horumarinta dadka sidii maratayo diinta islaamka in lagu dheganaado dagaaladuna waxay didi ku yihiin amay kasoo horjeedaan waxyaabaa aan ka shaqaynayna ama diinta islamka o dhan bay kasoo horjeedaan dagaaladaan ahliga an banaaneyn sidaa darteed marka waxaan leenahay

waa adig iyo gurigaadii ka qaxa waa adig iyo aerobooradii kaa xirmaan waa adig iyo jidadkii kaa xirmaan faa'iidada keliya ee maanta lahaayen natiijadii waxay noqotay intaasay noqota walaala marka taasu inma anfacdo caqligu ha soo noqdo caqligu ha shaqeeyo waxaan ugu baaqaynaa dadka ka baxsan beelahaas walaalaha ee deriska la ah hadday nabadoonno yihiin hadday siyaasiyiin yihiin